مدحونها تشموريه دا سومالي لان مدني موسي بيح عبدي ايا حاريكا كتشري دسميار عصرياه او لوسو كرديي لغونا بلاريي اسبتالكا عرورتا اي محمد آده الشيخ اي ماس اي عاسمة دهرقيسا واحنا مدشا مدحونها كو هليني حمنا كمي دقلها وسير هذا مدح دا اسبتالة دا ماس اي هرقيسا اي مسوليين حلالكاه يو حكومة دا تشموريه دا سومالي لان اغا اسمها اسبتالكا عرورتا اي محمد آده الشيخ ماس دكتور احمد محمد شعير اي شرحي اهميه عسبتال كان وقف فرديو ارورت سوماليلان اي دسمياشن عصب وحيابها يكسو كردين دونا ناديقيد عسبتال كان بحين شري عسبتال كان محمد آدم شيخ اساس كيسي هوري وحالا اساسي طبيا قدي بشي شنايو لابد يكونيو صدحية طبانكي وقورين وحانو مهان نغينا الهي سبحانه وتعالى انو سورة قليي انا انو مان تيسوغني ما انو حفلتن انو كده فرينو اسمها آد كوين قروح ذا بدن اللي جوسو كليي عسبتال كا عرورتا محمد آدم الشيخ مرلا بعد وحنو ما نقيا مدحوينها جمهورية الصومال الآن وسياسة ديسة أي كنت ميد أرن تاني مر صدحات وحنو ما نقيا وزارة دهور مرت عافمات كوين ذهور جلسيد اسمها آد كوين قروح ذا بدن لوين كوسو الله بالله ما يد اسمه هراء وككو منا عسبتال كو ودمانتي أي وزارة دو فلسي عنا عن كلاكاشن waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadii dhismahan iyaduna fulisay ee dhistay si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa marwada qaranka oo iyaduna had iyo jeer halkan fikradan lahayd markii hore una taagnay arya habeen si dhismahaasi u dhameystirmi lahaa nagala shaqaysay aan markii ka maqnaan maanta waxaan ku kordhinaynaa dhisme weyn oo qaadi doona 70 sariirood agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka دكتور محمد عبد حرقية أي شرح سياسة حكومة ده إيه لغو بريطاريا دي جدا عافماتك إن لهرو مريو عسبتال أي فكر كيسا إيا مالقلين تيسا إيا كورهين تيسا با أي لها قران كجمهورية دا سومالي لان أو آنكو يمن عاويمو سيدا قيب تهوري عسبتال كان أو سيدي لشاقي لبجير أديك دي سوكبادن دونا عسبتال كي هرو جري عسبتال كاسي رنتي أو غالي دقالة ويني دقالة هاسي وحاو كيمي قران كسومالي لان دبدنا وحو كيمي حابا يراتي مجرتو دينا عاكلا مركا لغو عسبتال كاني وا عسبتال كاليا اي او أديك عرور اي غارهان او اما غار او اينو اي او أديك عرور اما بياتريك هسبتال اي جيجي نكويالا وما adeego oo qura hargeysa laakiin waa hospital referral hospital waxana loo soo refer gareeyaa caruurta kala duwan ee gobolada dalka oo dhan isagoo sida la mid ah loo keeno caruur laga keenay dalalka aynu jaarka nahay iyagana gaar ahaan dhinaca neonate-ka ama caruurta markaaba dhalatay muujada ah uu yahay meesha lagu daryeelo ama caruurta aan sidkoodu dhamaan oo hadda madaxweynaha soo aragtay ilaa iyo dhowr iyo toban caruur ah oo lagu korinayo halkan iyagoo aan sidkoodi dhamaan wasiirka caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadi ayaa dul istaagay waxqabadka xukuumadda talada haysa ee ku ajahdaysan adeegyada caafimaadka ee dalka iyo guulaha laga gaaray waxay calaamad u yahay cusbitaalkani iyo qaybtan cusub ee inaynu awood u leenahay inaynu hadii aynu siyaasad cad aynu la nimaadno karti iyo commitment waxa la yiraahdo inaynu wax badan inagu aanu qabsan karno hospitalku waa isbitaalada ugu wanaagsan caalamka ku yaala dhammaan waxa ku baxay oo dhammaan waxa qaranku bixiyay wasaaraddu waxa barbar socday oo ka hor dhamaaday shaybaadhka weyn ee ku dhex yaala hospitalka tibida oo isaguna ah lamid ah kan lamid ah dhismahan lamid ah oo dhammaantii ay ka baxday jeebka dowladda labada dhismaba waxaa cusbitaalkan uu nasiib u yeeshay inuu helo shaqaale joogteeya nidaamkii lagu bilaabay xiriir badanna la yeesha caalamka siiba dhakhaatiirta takhasuska u leh cudurada inaan inagu gaadhin weli waxa kale oo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalkan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa u mahadceliyey bahda caafimaadka ee Soomaaliland ee dadaalkana furka leh u gelisay bulshadooda si ay ugu qabtaan adeegyo caafimaad oo la mahadiyo ilaahay baa mahadle
aadiyad baan ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galo furitaanka cusbitaalkan weyn ee sida uu aan loo dhisay ee shaqaalihiisa iyo hawsha taalana ay ka warramayeen dadka aqoonta u lahaa runtii dadka dibadda ka jooga hawlaha caafimaadku iyo markaad gudaha u soo gasho cusbitaalada maalin walba waad yaabaysaa dadkan dhakhaatiirta iyo hawsha ay qabtaan waxaan galay waxay i tuseen meesha lagu hayaa caruurta aan sidkoodu dhammaan oo mataana iyo midmid gaarabalahoo dee runtii waad yaabaysaa ilmuhu intuu leeyahay iyo sida meesha loo sameeyey iyo sida loo xanaanaynayo aada iyo aad baan horta ugu ducaynaa hooyooyinkii dhalay dul fadhiyey hooyada dul fadhida caruurta shan bilood ku dhashay ka yar dhakhtarada badbaadinaya ee ka shaqaynaya runtii aniga waxay u ahayd wax aada iyo aada cajiib ah aada iyo aad baan wasaarad ahaan ku mahadnaqaynaa iyo bahda caafimaadka oo dhan hawsha ay qaranku ahayaan iyo qof qofba waa hawl culus oo aan dadka badankiisa ogeyn aanu ogeyn amaanu aqoonba wixii qaranku uu mudnaasiinayna koobi ka yihi waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha oo saddexda bini aadamiga dee u baahan yahaya aada baan idinku bogaadinayaa dhakhtarkan iyo kaa kale oon dhowi maanowi tamarayba hawsha haysaan waa idinku mahadnaqaynaa waa idinku bogaadinaynaa dadkii inuu idin ogyahay runtii waxaad tihiin askarta dhaa ciidan aan la ogeyn hawsha hayaan aan aada la ogeyn aada loo mahadsantihiin dowladduna waxay ahayso waxba kala harmaysaa caafimaadka waa mudnaanta koowaad bay mar walba u tahay dowladda aada iyo aad loo mahadsantihi kanna waynu ducaynaynaa allah inoo barakeeyo hasii ballaadho ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan hargeysa